cuhbaan bin cafaan masjidka nabiga uu dhisay hadda ka hor sala allahu calayhi wasalam dadaa wax sheegsheegay. markaasuu wuxuu yidhi samictu rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalam, anigu waxaan maqlo wuri nabigoo dhahaya sala allahu calayhi wasalam, man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha allaah bana allaahu milahu fi ljanna, qofkii ilaahay dartii masjid u dhisa ilaahay dartiisna ay ka tahay mid lamid aha ilaahay oo jannada uga dhisaa. wuri nabigu sal allahu wasalam, waad aragteenoo masjidku waa yaraaday oo maaragtay waa nagu filnaa la'yahay, dadku bannaankay ku dukado haayaan, midda kaleeto hoosuu jiraa oo biyuhu waa soo gelayaan, inay biyuhu soo galaan oo khatar ugu jiraa. sidaas darteeda jamaacadu ay codsadeen masjidkan in la dhiso oo kor loo qaado oo dabaq laga dhiso si maaragtay ay maaragtay ee dadka oo waasic ugu noqdo oo dadka ugu filnaado. masaajidka in loo soo gurmadaa la rabaa in qofti $1 heli karta, qofti $10 heli karta, qofti $100 heli karta, qofti $500 dhiibi karta, qofti $1,000 dhiibi karta, qofti $10,000 gasho karta, qof walba waxay gasho karto inay masaajidka ay geliso $1,000 oo shilin Soomaaliya qofti gelisana insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu sameel cad uga dhicin. masaajidda waa buyuutullaahi fii buyuutin adina allaahu an turfaca fiiha ismuhu, waa guri ilaahay uu amray in magiciisa lagu kor yeelo, waa guri guryaha ilaahay ka jecel yahay. nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi axabu lbilaadi ila allaahi masaajiduha, ilaahay guryaha wuxuu u jecel yahay masaajidda. nabigana wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam sidoo kale wuxuu yidhi qofki dhiso beyt oo masaajid dhiso kamifxasi qidaatin xataa buul qoolayda shimbir boolanboolada buulkeedoo kale wax la-eg meeshay kuma dhasho, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ilaahay wuxuu ugu dhisaa guri jannad. gurigan waa gurigii nebiyada, waa gurigii saalixiinta, waa guriga wuliyada, waa guriga dhammaanteen aan awal dariiq oon ilaahay ugu dhowaanayno oo salaadeenni ah meeshaan ku jamcayna. waa meelayna cidi ka lahayn, waa meel unan muslim ka lahayn, waa meel naga dhexayso. dhismihiisana inta joogtana waa ka rabnaa tabartooda inay tallaabsadaan. inta walaalaha ee maqan ena maqlayso arkaysa, waxaan leenahay waxaan idinkugu baaqaynaa inaad nagala qayb qaadataan, oo intaanoo muslimiina intaanoo duqoob oo cirrow ah waxa soo istaajiyey waa masjidkiio god in loo soo daa masjidka marka lasoo galaa jaranjaraa lasoo koraa waa lasoo dedegtaa goduu ku jira masjidkiina ewalba wou yaraa meel tookiyo xaafadaha la dhow ku yaalay. haddana waxaa u sii dheer jamaacadiia ka fara badantay, markaasaa jidka lagu dukanayay awqaaftu way fara badan tahay, laakiin meel ka fadli badan beytkan ilaahay ma jirto. waa meel ilaahay gooni u leeyahay, oo ana almasaajida lilaahi ilaahay uu ilaaha iskale yidhi, waa meel uu ilaahay gooni u sheegto wax walba ka soo dhoweeyey. marka baarakallahu fiikum, nabigeenna maxamed sallallahu calayhi wasalam gacantiisa ku dhisay, markaasuu dhahay allaahuma ina alcaysha caysha alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajira, ilaahu nolol aakhiray jirtaa dhagaxuu rarayay nabiga sallallahu calayhi wasalam masaajidku qodiisa ka dhisaay. annagu kii maal bixi karana waxaan rabnaa deegaanka inay bixiyaan awalan, kii xooggiisa bixi kara iyo xirfadiisana waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan. thaaniyan uma muslimiinta walaalaha muslimiinta ee adduunyada daafaheeda jooga, amba deegaankan u dhashay dunida u kala dhoofay ee macalin yabar ardadiisa ka mid yihiin iyo keyrkood oo deegaanka u dhashay, si gaara waxaan leenahay waajib gaar ah idinka saaran beytkan ilaahay. ood ogtihiin duruuftiisa, ood ogtihiin inuu xaafadda ku yaraaday, inaad u soo gargaartaan oo gacan ka geysataan kaalintiinana ku dhistaan idinkugu baaqaynaa. masaajidkii dhismihiisa injineeraa loo geeyey uu soo naqshadeeyey, dhismihii waa la keenay. masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag ku dhow $70,000 oo dollar.